madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa cagjar ayaa maanta xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka haddaba nuqul ka mid a wareegtada madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa cagjar uu soo saaray oo nuqul ka midii soo gaadhay bulsha t v ayaa waxa u qornaa sidan maxamed dool waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa xafiiska maleeshiyada ee dowlad deegaanka soomaalida siyaad cabdulaahi axmed ayaa waxaa loo magacaabay duqa maamulka magaalada jigjiga xasan moogo maxamed ayaa isagana waxaa loo magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka komishineerka komishanka booliska dowlad deegaanka soomaalida maxamed xasan axmed ayaa waxaa loo magacaabay komishineerka komishanka booliska dowlad deegaanka soomaalida cabdicasiis axmed cabdi ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo duqa maamulka magaalada togwa jaale halka sareeyagaas sakariye cabdi khaliifna loo magacaabay ku-xigeenka komishineerka komishanka booliska dowlad deegaanka soomaalida bashiir yuusuf faarax ayaa waxa uu isna madaxweynuhu u magacaabay inuu noqdo duqa magaalada dhagaxbuur waxaa sidoo kale muxyiddiin cabdi maxamed isagana loo magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka duqa maamulka magaalada togwa jaale maxamed sayid xuseen ayaa isagana waxa uu madaxweynuhu magacaabay madaxa kuliyadda booliska dowlad deegaanka soomaalida waraaqahaasi dikreetooyinkaasi ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed